guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa maanta shaacisay shirkadda ku guuleysatay dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland. Waxaana munaasabadaasi shaacinta qandaraaskaasi goobjoog ku ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud iyo xubno ka tirsan guddidaasi, iyo weliba 20-kii shirkadood ee tartankaasi soo xareystay. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno ka mid ah guddidaasi. Maanta waxaynu u joognaa inaynu shaacino ama ku dhawaaqno shirkadii ku guuleysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda shaqaalaha. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go'aanka guddida guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdi Bixi waxaa dhaboobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka ay ugu horreeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka. Annagana waxaa hormuud noogu ah guddoomiyaha guddida Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa maantaan aad ugu faraxsanahay shirkadii ku guuleysatay tartanka iyo tii laga guuleystay inay isdhinac fadhiyaan. Waa 2 qof oo lix jeclo ku tartamay oo haddana isdhinac fadhiya. Waxa weeye waxay ku timid dadaal iyo fadliga Ilaahay oo hormuud noogu yahay guddoomiyaha guddidu iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaan halkan ka sheegno mashruucii muxuu ahaa hoolka weyn ee guriga shaqaalaha laga dhisay ciddii ku guuleysatay. Sida duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guuleysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guuleysata waan hambalyeynayaa, waxaanan ku dardaarayaa iyagoo waxaan ku dardaarayaa in ay shaqada u qabtaan sidii loogu talagalay oo hagar la'aan ah. Cidda laga guuleystayna waxaan leeyahay iska samra, idina berrit ma guuleysan doontaan. Sidii loo kala helay waa u sheegi doonay guddoomiyaha guddida qandaraasyada. Waxaan say u sheegayaa halkan dadka jooga ee guddidii waa maxkamad. Maxkamaduna marka ay dadku tartamaan ee la garamaan, qofkii garta helo bay ugu dhawaaqdaa. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, ayaa shaaciyay shirkadii ku guuleysatay dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland. waxaanu saaka aynu u ballansanayn inaynu shaacino shirkadii ku guuleysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda. waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood, waxaa habsaamay 4 shirkadood, waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood, waxaa short liska galay 3 shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. waxaa ku guuleystay qandaraaska dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayo leh ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. shirkadaha harayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii u soo tartamay mashruucaasi dib-u-dhiska hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland. iyagoo u mahad celiyay hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxay yidhaahdeen: maanta natiijadii baa lagu dhawaaqaysaa guddoomiyuhu sheegay. anigu waxaa ka mid ahay 3 shirkadooda short list-ka ku soo baxay baan ka mid ahay. 16 shirkadood aan ku tartanay, haddana hayna midun baa helay, maanta nin baa helay. marka anigoo ku hadlaya 4 shirkadaha ama shirkadahaba tartamayaasha ka mid ah, cid waliba ku faraxdo because cadaalad baynu u baahannahay. horaa halka lagu yidhi haddii cadaalad la helo, maxa xanuunada xule COVID-19 ku nagu dhici maayo insha allahu tacaala, roobkuna inaga qaadi maayo. hawshaan cidda ka cabataana waa cid xumis. xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale amiirkii xumis joogay, ciddii ka cabato kale umay noqonaysaa. waxaana shirkad ahaan annagu aanu ballan qaadaynaa insha allahu tacaala sidiina looga bartay dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya haddii aan nahay Najax Construction. ilaa iminka dhismayaasha shicibka loo dhisay iyo kuwa dowladda loo dhisay baa annaga hogaaminaynaa hadday quality tahay iyo hadday qurux tahay. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.